إن شاء الله بإذن الله ما أنت واحد وصام ببحنا ما حي هاي عاصمة الكنسان وإن شاء الله بروك فرم توانا كوك قبل تجمعات سومالا أنا قا أقول كي قبل كي بلي وحن سواق لنا تريدي فربضان أقام فربضان خارج فربضان وحن وصاص عنا إن شاء الله عاصمة الكنسان وعن مدة واحد بارسة وصام ببحتوانا إن شاء الله سنة ما أنت واحد أنا قوان أنا قا هنشبين لا هنا تلاس عرانا هنا كوك تجمعات سومالا أنا مكانه قبل كي بلي waayo waxaan ku jirnaa group adag waan soo gurunahay hawd qad mareed iyo sal yarta maanta kooban waxaan yarna group iskay wax la ciyaar doona maanta hadda halka kooban ka taabta halka kooban ka taabta waa xul aad wallahi fiican insha Allah laakiin halka gobolka gabiley sanadkan waxa ay guntii iyo gabagabadii uu joomi doonaan waa shaqo adag oo taala waxaan insha Allah ilaahay ka baryanaa inaan u hamiyeeyo oo noo rumeyo waa sanadku waa sanad kuu ugu dambeeyay dhammaan ciyaartooyda xulka ee dunida matalaya macallimiin iyo ciyaartooyda waa sanad kuu ugu dambeeyay oo heer sare ee iyo dambo ciyaar kartaa gobolka ma jirto maxay ahayd ciyaaraha gobolada haddii ka hadlo gruubkan aan ku jirno waa Hawd iyo Sool iyo Dadmare waxa weeyaan saadaasha labada gobol ee isleeyahay sanadkan maanta uu ku guuleysan doonaa koobka gobolada waa gibilaya maxay ahayd Hawd gibilaya Hawd noo soo gruub waxa weeyaan rajada gruubka ka soo baxdo in tiichada gruubka ku soo aragto mun baad kala kulma sa koobka saad u qaadi lahayd waayo koobkan waa koobkiisa reebkiisa lagu soo ciyaaray boorana waxa weeyaan anoo ka mid ah ciyaartooyda gobolka gibileed waxaan maanta leeyahay isma dhiganano waayo rajo fiican baan qabnaa waxaanu qabnaa 15 ayaa mood kadib inaanu guusha kula soo noqono gobolka gibileed oo aan maanta xilliga ka soo maxay ahayd aan babaxayo waxa weeyaan anagu hanjabi mayno faanina mayno laakiin muhiimadu waxa weeyaan maalintaan faarana waxa weeyaan maanta gobolka gabiyo ku soo celinna maxay guusha waxaanu karti iyo awood iyo maskaxda isugu geynaynaa inaan insha Allah sanadkan keenno maxay ahayd koobka gobolada aanu taariikhda ku qorno gobolka gabiyo waayo waa xilligii ugu wanaagsanaa ciyaartooyda gobolka gabiyo nooga fiicnaayeen taariikhda abid ciyaartooy ka wanaagsan xilligana hore umuu soo marin imikana maxay ahayd ma soo marayo gabiley saddex jeer ka qayb gashay koobka gobolada waa markii 2011 ay soo finalka tagtay ee Hargeysa ay ka qaaday 2013kiina waxaa soo final baan gaarnay oo isla Hargeysaan reebtay maanta ku jirna 2016 iyo wacdaraahan boor ma ku soo dhigan la wadaarkay waxaanu ku kalsoonahay awooddeeda xagteeda maskaxdeeda dadaalkeega insha Allah waxaan leenahay dadweynaha reer Gabiley ee gudiyada dibadda ha joogan waxaan leenahay sanadkan waa sanadkeenii insha Allah ducaduna soo raaciyo الرحمن الرحيم مقعي هو اسماعيل سليمان مؤمن وحنا هاي معلم كحيلينكا اوردكا وحن دمان هلكن اوغو ما هادنا قيا مامولكا غوبلكا شعبكا وان نوكل الحرين حفله دي مانتا سي اود اوغتينا ساعات كدي وحنا وان بابيح دونا عاصمتا سومايلاند هرجيسا وحنا هلكا كرجينا ان شاء الله ولا فيعن خاصه اوردكا وحنا سنه كان ودنا مو فارح مركو اوردكا كي سو قبل جيري كوي دالين باودنا إن شاء الله أرد كل بن رجينيا نحن كلام آذي هذا كم عندنا قيا غير كذي هذا عميل عمل عدي أو سنة قيا هي اللي هو بن نقطة وما ير أكتفى وما ير سبورتس كحكة قرنا يا وما ير كبد عيار تشيلي سبورتس كنا تشيلي ده هو حكة قرنا يا سبورتس حبال وين هو يا عمل حسن شو هو ريا هذا اللي يرضى وريا مثلا شعبك هذه أدمان قوما هذا نقيا في فيجي لأن هذه أدمان أريد أن أقول لك